Dawladdu hoose ee degmada Borama ayaa subaxnimadii hore saaka qaaday howlgal ay ku baneynayso wadooyinka soo gala suuqa ugu weyn ee bacdalaha ee magaalada Borama si looga hortago khasaare ka dhashay goobahani ganacsi. Waxaana howlgalkani horkacay maayirka magaalada Borama, xogeyaha dawladda hoose, qaar ka mid a mudanayaasha golaha. Waxaana markuu soo dhammaaday howlgalkani, halkani waa dawladda hoose ee degmada Borama kulan kula qaatay shaqaalaha iyo qaybta ka ahaa howlgalkani maayirka magaalada Borama. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dawladda hoose ee degmada Borama, injineer Cabdilaahi Xasan Raagi. Waxaana hadalka uga dambeeyey Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu bulshada ugu baaqeen maanta ay tahay 16 bisha 8aad 2022 waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno duminta amba banaynta jidadkii magaalada, ama gaar ahaan bacadlaha magaalada Borama, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay aynu wacyigelintiisa ku jirnay. Runtii saad ka warqabtaan bulshada reer Borama, ka warqabaan amba guud ahaan Somaliland, khasaarihii ugu weynaa kasoo gaaray suuqeena ugu weynaa waa heen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalaheena iyo labaatooyin oo geystay waa laga warqabay. Intaa wixii ka dambeysay, runtii anagoo ka duuleynaa badbaadada ummaddeenna iyo hantideenna. Waxaanu ku jirnay maamul ahaan inaanu wacyigelino bulshadeenna sideen u banayn lahayn wadooyinkaasi, oo si loogu banayn lahaa meelaha u maraan debdemiska, meelaha u maraan maxaa la yidhaahdaa, oo aan khasaaraha haddii dabdhaco aanu saameyn u wada geysanin. Runtii muddada 3 bilood abaa ciidiiba intii ka dambeysay wacyigelintaas si daba joog aan u wadnay. Maanta waxaanu bilownay inaanu howlgalkii koowaad ka bilowno, wadooyinkii koowaadna aynu maanta banayntoodii bilowno, kaasi oo socon doona ilaa dhammaadka. Intii aan ku baaqnayn oo 4 wada inaanu wada doono haddii ilaahay yiraahdo, maanta marka laga bilaabo howlgalkaasi socon doona. Runtii bulshadeeda intaan horeba ugu sheegnay, waxaanu ka rajaynaynaa amba ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha wadooyinka ee la baneynay ee hore loogu asteeyay, hore loogu sheegay. Waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa bulshadeeda inay baneeyaan iyagaa loo shaqeynaya. Runtii oon aan maxaa la yidhaha hantidooda la badbaadinayaa, inayna dawladda hoose u arag inay cadow ku tahay amba iyagaa dhibaateynaysa. Run ahaantii mashruucan ay maanta wadaan waa mid lafdhabar u ah badbaadada ummadda ku nool degmada iyo hantideeda, waana mid aad loogu baahnaa. Wax la badbaadiyo waxa ugu weyna, sida diinteennu inoo sheegtay, waa nafta bini'aadanka iyo meelkiisa iyo shareftiisa. Marka dadweynaha arrintaa golaha deegaanka iyo guddoomiyihiisa iyo xogeyuhu ay wadaani, waa badbaadada degmada ayaa ku jirta. Waxaan marka dadweynaha iyaga haddaan nahay golihii wakiilada ku waaninaynaa, oon walaalayaal leenahay, naftiina iyo meelkiina la badbaadinaya. Maayirka magaalada Borama mudane Maxamed Axmed Warsame oo goobta ka hadlay ayaa waxa u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkani. Waxaana uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, waxaana uu bulshada ku codsaday in ay la shaqeeyaan. U mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkii wadabanaynta ahaa ee dawladda hoose degmada Borama ay ka bilowday maanta suuqii bacadlaha, taasi oo aan aada ugu mahadnaqayno shaqaalihii ka qayb qaatay, dhammaan xildhibaanadii hawsha nagu garab istaagay, ciidanka ammaanka iyo bulshada reer Borama ama ganacsatada ah ee intaasoo jeer 3 bilood ka hor aanu la kulanay, annaga oo ugu talagalnay markii suuqii waaheynu gubtay inay muhiim tahay in la helo bacadlaha 4 wado oo soo gala, maadaama dhaqaalaheenna ugu badan uu yahay bacadlahaasi. Si loo badbaadiyo, waxaa jirta wareegtooyin ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tuan annagu u qornay dhammaan cid kasta oo ay khusayso si loo helo bacadlahaasi. Haddii ay Ilaahay inaguma keenay u gubto in aanay dhicin in khasaare inaga soo gaadho, 4 wado oo muhiima ayaynu calaamadaysanay. 4 wado 3 bilood baynu wacyigelintaa wadnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay noo qabsoontay in 4 wadaba aynu shaqadii bilownay. Shaqadaasi shaqo istaagaysa maaha, shaqada waynu sii wadaynaa. 4 wado waxaynu gaadhaynaa gidaar ilaa gidaar inta u dhaxaysa, si gaadhiga debdebiskuna usoo geli karo meeshaasina u noqoto wado dadku maraan. Waxaan markaa bulshada usoo jeedinaynaa ganacsatada inay nagu taageeraan go'aankaasi, sida ay horeba noola shaqeeyeen ay hawshaasi ka furtaan
وحي إمك كجسي هري بريتو على شقاله هوش وصي وضيع صهن دبوا وصي وضيع وحي ندوني إن إنه هلنا مجال له والدوين يضرب يفيع عن دمان عبد الرساق عمر معدوليو تلفشين جسي بيه بورم.